bismillaahi raxmaani raxiim daawaday ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha ismaamulka gaarisa mudane cali bunow qorane oo aanu ka waraysanayno wadahadalladii dhowaan ku dhex maray ururka onlf iyo dowladda ethoobiya magaalada nairobi ee dalkani kenya. barnaamijkan waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah cabdirashiid cabdullaahi axmed cabdirashiid dhanaane. waxaanayto wax cusuban ma aha, wuxuu bilowday march 2012, hadda lix sanuu jiraa. march 2012 aniga madaxweynaha Kibaki baa iga dhigay special envoy oo ambassador horn of africa. ilaa haddana darajada waan haystaa wiil igama qaadin. waxay la iga dhigayna waxay ahayd inaan dhexdhexaadiska aan maamulkeeda aniga aan hoos aan hayo, laakiin waxaan qabnaa dad dowladda kenya ka wakiile ogaadeenna u dhashay oo arrintanaytu lixdaa sano waday. chairmanna waxaa noo ah senator maxamed yuusuf xaaji. markii laga dhigay 2012 wuxuu ahaa wasiirka difaaca kenya buu ahaa. waxaana weheliyay ambassador afey oo hadda UNHCR u shaqeeyo, iyo yuusuf xasan oo MP ka mukunji. afartanadaaba wadnaa chairman waxaana yuusuf xaaji, laakiin aniga coordinator ka ah lixdaa sano. lixdaa sano wax badan maa soo marnay. labadan qoro way isku imaadeen afar koor. inta anaka aan isku keenay baan isku horreysay inay isku imaadaan, laakiin arrintii degdeg badan ma lahayn, culays badan baa jiray. inta labada bilood ee lasoo dhaafay dowladda iyo UNLF-ka aad bay iskugu soo dhawaadeen. oo midda muhiimka ee dhacday waxaa weeye dowladdii iyo UNLF-ka ayagoo annakana soo marin ee bisha November ku kulmeen Dubai. waa arrin cusuban bay ahayd. waqtiga ayada waxaan lagu soo daray regionkii oo igoor aan wadahadalka ku jirin. hadalka hore wuxuu UNLF-ka iyo federaalka regionkii Ogadenia oo wadahadalka ku jirin markaas lagu soo daray. bishii January annaka waxaan u kacnay Sweden oon kula kulanay UNLF-ka wadahadal ay xaq u qabeen. tiina waxaa kasoo baxday in wadahadalkan la wado oo la isku imaado. dee toddobaadkii aan soo dhaafnay waa kii aan isku imaanay Nairobi, wadahadalkina weli wuu socdaa. marka wadahadalka Nairobi dhaarigeed ka baxay wuxuu kuwa kale kaga duunaa. wadahadal toos ah oo loo dhannaa ma ahayn. waxaa la gartay inay dad yar isku imaadaan oo ay ka tashadaan wadahadalkan weyn ee la isku imaan doono, sida looga hadli lahaa, wixii looga hadli lahaa, inay maaragtay ay sii qabanqaabiyaan. marka rajo weyn baa laga qabay wax weyn inuu kasoo baxo, laakiin meel loogu talagalay in wax weyn kasoo baxa ma ahayn. waxay eeduun tala loo sii tashanayo, wadahadal loo wada hadlayo, wadahadalka soo socda sidii lagu geli lahaa unbuu ahaa un. tiinanba way meel dhigteen, waynala noqdeen. marka waqtigay isku soo noqonayaanna weli hadda lama dhigin. horta gabagabo way tahay oo annakaba kenya dowladdan waxay ugu soo noqotay arrintan rajada weyn baa jirtay, oo maadaama ayagoo annaku ma isku keenayn mooga weligood ma kulmin annakoona dhex fadhin. marka maadaama ay isku tageen annakoona la joogin, rajo weyn baa ruux walba gashay in arrintanayto gabagabo ay joogto. marka wadahadalkan waxa hadda uun wax ka soo baxay loo garan lahay mid loogu talagalay inuu wax ka soo baxaba ma ahayn. wuxuu ahaa wadahadal yar oo loo tashanayo wadahadalka weynaa sidii lagu geli lahaa. markaa dadkii imaaday dhinac walba afar baa ka imaadeen, mandate ma qabin waxba bay dhameeyaan. marka delegation weyn oo dhinac walba 8 baa yaa lagu geli doonaa wadahadalkan. markaa unbaa la filanayaa inay wax dhammayn karaan, ama communique ka soo bixi doono, ama agreement ka soo bixi, ama proposal ka soo bixi doono. markaa wadahadalkiina wuu dhacay. hadallada dambe sidii lagu geli lahaana waa laga wada hadlay, wixii loogu talagalay intaan bay ahayd. markaa wax halaabay ma jiro. dadka badankood waxay aaminsan yihiin inaad ay tahayba gobolkan oo qoybari ma adugu ka tahay madaxweynaha ka tahay, wuxuu marti geliya qaxootiga ugu badan ee gobolka kasoo tegay. dadba waxay leeyihiin arrintani waxa kenya ku cadaadinaya in labada urur wada heshiiso inay xeebta culayska qaxootigana iska qaado. arrintaasi ma ku jirtaa mise wadahadal ka madaxbanna qaxootiga? horta wadahadalkan bilowgiisii kenya ma bilaabin,
oo mid kenya ay ku danaysanayso oo qaxooti ha noqoto ama dan kalabo oo ma ahayd markii la bilaabay. Wadahadalkan wuxuu ku bilowday prime ministergii hore oo kan hadda tegay kii ka horreeyey mele zanawi iyo arrintan la imaaday. Markii ugu horo wuxuu rabay annaka oo kenyan inaan isku keenno isagii onlf, marka annaka oo madaxdii horto ogaadeenka ee buu nala hadlay. Marka dambana arrinta waxaa loo gudbiyey dowladda kenya, madaxweyne kibaki buu la hadlay. Marka isaga codsaday madaxweyne kibaki inuu dad u xil saaro arrinta iyada, anaka saasaan kusoo galnay, dowladda kenyana saasay kusoo gashay. Marka qaxooti hadday noqoni, haddii faa'iido kale aan ka helayno, waa mid uun iska imaatay ma ogi, laakiin wadahadalkan annaka maanana bilaabin. Ethiopia buu ka imaaday, prime ministergii buu ka imaaday, dowladdii ka dambeysayna way sii waday. Marka mid anakan ku danaysanayna ma ahayn. Waxaa jirta aragti badan oo dadka ay hadda cabsamaax la yidhahdo ama ogaadeenkan ay qabaan oo leeyahay siyaasiyiinta ogaadeen baan la midaynaya oo arrintan cadaadis labada barbarba lagu saaray inay hawsha dhameeyaan, meeshaa ma ku jirtaa? Mise siyaasiyiinta ogaadeen mar dhowta cashooyinka ku qabay Nairobi, iyadoo wax iska qaatay ba ahayn? Wadahadalkan ogaadeen shaqo kuma lahayn. Annaka markii shaqadan dowladda kenya ay noo dhiibtay, way jirtaa inay dowladda ethiopia ay jeclaysatay inay waqtiga ayade inay dadka loo malaynayo inuu influence uu arrinta kun ahaan karo inay madaxda ogaadeenka ay yihiin. Annakana waxayna loogu xisaalay saa unbay ahayd, laakiin ogaadeen la isku keenina ma jirin, ogaadeen midoobina ma jirin. Marka maalinta weydna wadahadalka wuxuu ahaa dowladda ethiopia iyo onlf, waxyaalihii ka dambeeyeyna wax uun waxaan umalaynayay madaxweynihii jubbaland ay imaaday, nairobi buu joogay, wadahadalka muu maqlay, meeshu skima salaan buu u imaaday, laakiin wax shaqo uu ku lahaa wadahadalkana ma jirin. Ka dambana waxaan maqlay markii dad kulan yaryar baa jira, anima tegin kamana warheynin, ogaadeennimana kuma dhisnayn. Marka ogaadeen hadduu kulmi rabo, wadahadalkan kuma daba dhuumanayo. Madaxdiisu soo maray meeshuu rabo ku kulmi, wuxuu u kulmi isagaa garani, waxay ka hadlaa iyaga garani, hadday wadajir rabaanna waxay wadajirka looga baahan yahay iyaga og. Marka taas kama xirno, laakiin mid wadahadalkan ku imaaday ogaadeen ha la mideey iyo absamo ha la mideey ma ahayn, wax shaqo uu kuleeyahayna ma jirto. Horta wadahadal waa wax iska dhib badan oo maanta meeshan wax ku dhammaani ma dhihi kartid. Waxaa jirtay, waad og tahay, adduunkan colka ugu dheer waa kii Palestiinka iyo Yahuudda. Waqti waxaa jiray sanadkii 2095 lagu heshiiyey wixii laga wada hadlayay. Arrinta keli ee soo hartay waxay ahayd qaxootidii Israa'iil ka tagtay ee Palestiinka ahayn ee Jordan iyo waddamahan iyo Syria ay joogeen waddanka magu soo noqon karaan ma samaya. Intaa keli baa loo wixii kaloo dhan waa lagu heshiiyey, tii baa isku afgaran waayey, wadahadalka wuu burburay. Maantana 5% lagama hayo, 95% wixii gaaray, maantana 5% lagama hayo, wuxuu dhan bu waa baabay, wax lagu heshiiyey maba jira, waa zero. Marka wadahadalkan rajo weyn baa laga qabaa. Dowladda ethiopia onlfkana wadahada aad bay isku soo dhawaadeen. Marka rajo hadday jirinna, haddii annaka waqti iskagamaan dhumineen oo wadahadalkan hadda waxaa qaraama garaya dowladda kenya, wax international finance male, dowladda ethiopia iyada interested, dowladda kenyan dhaqaalaheeda ma geliseen, annaka wintada sweden maana aadneen, haddaan rajo ka qabin oo qabowgaasoo -2 degrees aan tagnay. Marka intaa waxaan u maraynay uun inaan rajo ka qabno inay meeshan wax kheyr uga soo bixi karo dadkan aydaan u tahay, annakana wax hadda gaar noo oo noogu sii jira meeshaas ma jiro.
marka rajo way jirtaa in heshiis la helo, in nabad la helo, in waxaan u dhamaado rajaan ka qabna. Waxaan inta daal u samayna waa intaas. Ugu dambeyntii, bulshada gobolka iyo Soomaalida waxaa u baaqaysaa goormasa la filayaa in aan soo gabagabeeyo goobte iyo goorte? Horta gabagabeynteeda aniga annaka nooma taalo. Annaka waxaa weeye dadaal inaan samayno oo wadahadalka uu socdo ilaa dadka wadahadlay waa dowladda Ethiopia iyo ONF. meel wax u joogaanna ayaa ka og. wadahadalka hata markuu socda annaka waan ka baxno, wadahadlaa dhahna inika isku warama iswaraysta meel wax joogaan. ilaa mar walba waxaan kula talinaa inay heshiiskan wixii beri la sugi lahaa maanta inay dadajiyaan. intaan hadda ka aragnayna waxaan u malaynaya aad bay iskugu dhow yihiin. marka waxaan dhihi karo waqtigaasaa la dhammayni ma aha. waqtiga laisku soo noqonna meeshii bilna waa lagu sheegay, laba biloodna waa lagu sheegay, miday noqon doonto ma sheegi kari. lakin waa laisku soo noqon doonaa, rajana waan ka qabnaa arrintaneeto inay dhammaato. marka dadweynaha waxaan ugu baaqay uun wadahadalka ilaahayna u baryaano, inuu wax khayr la ilaahay ka soo bixiyo, wax fiicanna meesha inuu ka soo bixi uuna iskaga fishaano.